تعبيل ناي المهاج إنا أنت ده يعد فيسك وكاجل فقير مياه كنت نايا المهاج ينن كاجا دب وجوسه نقنك ناك تدع تعبيل الله يو ناك في عن ما وناي المادي ينن كذي ده يعني ونن تاتي رقبي شري ناك تاس وناك حن ناك تاس ناك في عن ما هن عنق لق بلاده كسر ومتاي وهاي حن وهاي وناك سنين ناق إسقابيسات هاي ناق نين أنتاجر أهين شكان سنين باتاي ناق لقوه نين شكاستاتاي نين كاق مركي هرويحو أنتاجر تاتر مركي الدنبو فقير كنقلان واكا عرفتي عيوغ لح بلود أقلش واكا قد ومتاي أفر عيالي عيوغ لح بلود ويري هاي باقوري وكوچوغا ديب أوغوصو نقوهي في عنقو وحارتين يا إني مقليسو المهاقي وواتكاق وصو نقو een islaama dad tahay oo aan dadka beenta ka da naag isqaabisa tahay ee naag nin aan taajir ahayn shukaansanin ba tahay naag la qabo nin shukaasta tahay ninkaaga markii hore wuxuu aan jiray taajir markii dambuu fakiir ka noqdana waa ka carartay cunug lix bilood oo dhashay waa kaga dhumatay afar ciyaal cunug lix bilood u yar yahay ba guriga ku jooga dib ugu soo noqoyo fiican noqo ee TikTok gana beenta ka da wadid oo nin taajir maramne nin faqiir ah ma dhaysi jooji waxa dadka muslimka kula jirti ka jooji adba nin taajir ah kursate faqiir ka raadinay sumuxu yahay ilmahaaga iyo dadkaaga ninkaaga u soo noqon ninkaaga intu xanuustay oo lacagtii qarash ka baxay ogeyd ya muslimka uu ogaa naya nin taajir ah kursate gabdhaha islaameed beenta ka da ilmahaaga afarta ciyaala meesha kaga tagtay inuu u soo noqo na wax ma ku sheegaa diirasha masakiinta ayo guri hooyadood fadhiyo beenaha ka dhirtin anaga ku naqaana nin taajir een salaan kama qaadid ninkaagu waa taajir ilmaaga meel cilaa ku dayacday cunug lix bilood ka dhumatay daacib bilanay beenta jooji fiyuuska meel xun yuuse kaa galin ubad kaaga raaso ilmaheedii baa meel u dayacan markaasay fiyuus raadinaysaa daacib bilan waa naag marwa ah oo la qabo ilma afar caruur u joogto odaygeeda wuxuu ahaan jiray nin taajir ah ilmay u dhashay waxaan ustaad sariir buu isku tagay lacagtii iyo maalku waa ka burbureen hantidii bay ku nacday ninku way ka tagtay cunug lix bilood ee kasoo dhumatay waa hooyo hooyo ilmaheedii dayacday hooyo isqaawisay hooyo xishadka ka tagtay marka daacib bilan sideeda ma ahan naag asturan oo fiican oo nimanka macaalaa faqiriinta raasto marka yeesan been idin sheegiyey si idin la goonin nolosheeda dhabtaan aniga sheekeynaya anaga darsina la aan jiray xaaladeeda nolosheeda dhan anaga ka hor qabna daacib bilan waa gabar xun waa gabar isqaawisa waa gabar sirkeeda banaanka keenta waa gabar yacni ilmaheedi dayacday hooyo ilmaheedi dayacday weeye marka waxaa idin sheegayaa daacib bilan inaysa ahayn gabar fiican waa gabar xun waa gabar aanan shacabka iyo mitqaana dadka dhaqo xumo u horseedayso hooyo ubadkeeda dayacdeen hooyo wanaagsan ma noqoto waxaa u sheegayaa gabadhaas caruurteedii ilmaheeda ila jooga.